بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك الصوماليات ولا ليا الملك سوء الجوكتان دمان وحان لاي أمد المسلمين تاع عالم كنت بدمان وحان لاي هاي عيد مبارك وحان سخاس عيد دان عيدك لو فربضن إلهي كبريا إن أمد الصوماليات نبط يدقنان شيء يحسلون إن إلهي أكو قرسي ولا ليا وحان لاي الله نقع أقبله صومكي يا صلاتي يا قيامكي يقعدك دمان انت بقى الله نقعد اقبله الهينا بريديني يدعينينا الهي هنو اقبله ومد الصومالي ملك سو اي جوكتو وان هو باني ادي اد سو دعيين دلك يا دتك يا دولدة يا دينة ومد الصومالي انت بقى سو دعيين وهو با الهي هنو اقبله انت كدب ولا ليال دلكينو دي ودل هيام كجره او صعده او محامكو الى ذا او صعده مال مستقبل في عن جيلش إيمان دوننا أي كنا على ذان إن أنا أقعد تجنو أيان مانته وهل جمينا كلب نوران ما يصير وركاه ردي لدي جل حكمة أيضاً كل شقينا نوران ما ينول لكن حرمنا وهو ورنا إنه نجاهرو وحفي عنا إن نجاهران كود ضب إيمان إن نجاه أحلان هدي أنا سكابن وربحين ذلك أنا إذا كرسي ورا ليان جودهان حالة ذلك ويا جاكسنتاي dalkuna horay ayuu u socdaa dan soo qaada arimaha amniga iyo dib u xoreynta tabaan dagaal aad iyo aad u ballaaran ayaan la galnay nimanka qawaarishta ee dalkan ku habsaday muddooyinka la soo dhaafay dagaalkuna waa meel in lagu guuleysto goob dagaal in lagu guuleystana waa arrin kale way jirtaa dagaal dheer oo maxaan mustaqbalka iyo ummada Soomaaliyeed hankeeda lagu soo celinayo iyo dawladnimadeeda marka la aadaahay waxaa la gadaya goobo badan oo dagaalkaas la isagoo imaanay waajibaad goobaha dagaalkana qaarna waa lagaa guuleysanaya qaarna waa ku guuleysanaysa alxamdulillaah inta badan waan ku guuleysanay cadawgu dagaalkiisa hadda wuxuu ku soo aruuray gaadmo ayuu ku soo aruuray dagaal la isagu bareero waa uga adkaanay meel kasta ay joogaan gaadmo iyo maxaan ku raadaa qaraxyo iyo waxyaabada dagaal aan aad iyo aad u qumanayna laakiin waa wadna waana ka guuleysanayna daliil waxaana u ah inaan ka guuleysanayno maalintii dagaalka bilaabayna meeshii ay xaaladu sida ahayd iyo maanta sida ay tahay goob dagaal sideedaba waa lagu kala guuleysan karaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayay asxaabadiisii maxaa waay sharafta iyo karaamada lahaa ayaa goobaha dagaalka qaarkood looga guuleysan jiray marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan lagu niyad jibin goob dagaal oo meel hebel la yiraa ayaa muxuu ahay dhibaato ka dhacday inaanu lagu niyad jibin laakiin dadka soomaaliyeed ay eegaan sawirka guud ee maxaan ku dagaal iyo xaaladda dagaalku uu ku socdo nin gaatamayo iyo nin daba cararayo raadinaya ninka gaatamayo oo dhuumanayaana waxaan daba cararaynaa oo raadinaynaa nin dhuumanayo oo nafti haliga ah oo meelaha ku dhuumanaya ayaan daba cararnaa annaga raadinayna iyaguna ma soo raadinayaan noomana imaalayaan iyo maxaan ku raadaa ida wax la soo tuuray jidka dhinciisa bambal la dhiga iyo maxaan ku raadaa wax la mid ah ay dagaalku sugeen walaalayaal dagaalku waa ku guuleysanay inta dhiman waa ku guuleysanayna hadii alla yiraa maanta ayaan intii hore ka xoog badannahay ka xeelad badannahay ka qalab badannahay kana niyadsannahay waan ka guuleysanayna waa adag tahay duruufo adagaa lagu shaqeeyaa xaalado adag ayaa wiilasheenna ciidamada qalabka sida ka tirsan ay ku shaqeeyaan xaaladahaas adag rag badan oo kumanaan oo dagaal wada galaya in soo cararta iyo in cabsata iyo in dhibaatadu u adkaysa weyda iyo waa ka jirayaan waana la arkayaa laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaay wiilasha jooga waa geesiyaal waa u bareereen qaarkooda laba sano ku dhowaad dhulkii ay tageen inay ku sii socdaan mooga aan dib uga soo noqon annaan soo noqonna ammaan iyo bogaadin ayay mudayihiin waa u duceynaa waana u duceynay ilaahayna waa u barinay in ilaahay guuleeyo ilaahayna insha allahu ducadeena wuu aqbalaya walaalayaal markaan taa intaan uga soo gudbo oo aan u imaado xaaladda siyaasadeed ee dalka meesha ay marayso dalkeennu siyaasadii naga qalloocatay ayaa meeshana keentay waa run in aan siyaasaduna mar walba isqabqabsi iyo kala siyaasaddu waa aragti dadkuna ilaahay isku aragti kama dhigin waa kala aragti duwan yihiin laakiin waxaan ku heshiinay waxay tahay aragtida dadka intiisa badan ay qabaan in mar walba lagu dhaqmo walaalayaal dalkan dowlad dhisidiisa meel ay soo martay waa ay soo martay oo dagaal niman oo hogaamiye kooxeed yaa ay dalka ka taliyaan oo dalku kala qoqoban yahay yan soo marnay
meelan soo marnay dowlad dhis aan dib u bilaawnay oo maxaan ku raadahay hal nin oo nabadoon ah oo dowladeena go'aanada uu adag uu gaaro 155 oday oo sharaf leh ayaa noo gaaray xeeray ahayd waa ku soo caanamaalnay waa ku soo gudubnay waa ka soo gudubnay tartanaan u soo gudubnay waa soo gudubnay waa soo gudubnay horaan u sii soconaa dib uma noqon karno walaalayaal meesha aan joogno kuma nagaan karno dhinaca siyaasadda hay-ada siyaasadeed oo aan ku heshiinay shalay ayaa yeelanay nidaam siyaasadeed oo aan ku heshiinayna waa yeelanay maanta waxay taagan tahay hay-adihii aan ku heshiinay ee aan dhisanayna aan ka shaqaysiino yaynaan dhinac marino wada dhinacoodayaana wada ka falanin hay-adaheennii aan dadan usoo wakiilanay usoo dooranay keensanay talada ha gaaraan ayagu aan dhahnay ma gaari karaan ma yeeli karaan ma ka dhici karaan inaan dhahnahay maanta dowmaha in dib ha loo noqdo shalay ee maxaan ku irahdaa conventionskii iyo shirarkii iyo wixii shalay noo shaqeeya aan dib ugu noqonno na macquul maaha walaalayaal horaan u soconaynaa maanta shirweyne qaran waa soo qabsannay dastuur waa ku soo ansaxsanay dastuurkaas waxaan ku qorannay sida oo dastuurka loo sameynayo lafteedan oo loo dib oogis loogu sameynaya aan ku qorannay dadka soomaaliya iyo dalka soomaaliyana kalama sarreeyo kalama bogsoon karo qola inta buraasho qolana muxuu ahay dhib kuma jirayso waa soo aragnay 30 sano ayaa la arki lahay qola maxaan ku idhaahday boqortooyo dhisata la arki lahay ama jamhuuriyad noqoto caalamka la macaamisho la arki lahay dadka soomaaliyeedoo walaalayaal waa wada guulaysanaynaa waana wada guulaysan karnaa inaan guulaysanana waxay u baahan tahay dhiiranaanay nooga baahan tahay haddaan inta fariyo hebelna ma ogola hebelna kuma ogola hebelna waa cararaya adaan waa soo moodnay maalintii aan xoogga isu maquuninaynay xabadda isku maquuninaynay madaaficda annaga dhexdeena aan isku rideynay tala siyaasadeed iyo dood siyaasadeed ee maanta joogtaa ninkii war u adkaysan waayena waran uma adkaystaa layir war aan wada hadalno oo aan ku wada hadalno wixii aan ku heshiinay dhexdooda sida aniga ila tahay ila quman maaha sida adiga kula qumanna maaha wixii aan ku heshiinay dhexdooda aan ku heshiino baarlamaanaan dhisanay xukuumadaan dhisanay nidaam federaal aan degsanay mararka qaarkood waxaan arkaa waa nasiib darro ayadoo hoggaanka maanta jooga anigu oday ugu ahay lagu eedaynaya federaalkii kasoo horjeedaan war dalkan yaa federaal ka sameeyey yaa ka dhaqan geliyey dadka soomaaliyeeda federaal ku heshiiyey laakiin yaa ka dhaqan geliyey annagaa ka dhaqan gelinay welina inaan waxaan shalay dhaqan gelinay maanta difaacno oon horumarino oy qurxoonaadaanan rabnaa eed meel lama ah madaxweyne xasan sheekh iyo xukuumaddiisa federaalkii burburinay federaalkii kasoo horjeedaa eed meel lama ah federaalka dowladda ummadda soomaaliyeeda ku heshiisay inay ku heshiiseen annagana waxay ummadda soomaaliyeed ku heshiisay inaan dhaqan gelinaan ban la qaadnay waana dhaqan gelinay maanta hay-adihii federaalka dhisan dowlad goboleedyaan leenahay dhexdooda isdoortay mas-uuliyiin leh nidaamka dowladda dhexe ku xiran laakiin soomaaliya waxay dowlad ku tahay waa dowladda dhexe dowladda dhexe waay waana ku heshiinay dadkuna ahlu maka adra shu-uunhum soo mahan wixii xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadka shu-uuntoodaas ayaa yaqaan kuwa waa beeraley kuwa waa xoolo dhaqato kuwa waa kalluumaysato kuwa waa isku yihiin siday u horumarayaan siday u waxaynayaan ayaga inay taladooda ay haystaan isla ogolaanay waxaa naga dhexeeyo siyaasadda arrimaha dibadda difaaca xuduudaha amniga talada guud ee caalamka lala yeelanayo dadaan u dooranay nidaamaan u dooranay nidaamkaas kaasaan ku soconaynaa dhib ma jiro cid soomaaliya maalin weyta nimaan arka aan dhegeysanaya doodiisa oo dhahaya madaxweyne xasan sheekh wuxuu yidhi hadalkayga inta soo xigtay ninkastoo soomaaliya cararo nin ajnaba u tagay walaalkiisoo ka cararay war walaal taas mugaan waxaan ka wadnay markii la ismadfaceynayay oo dhulka layska qabsanayay oo lays eryayay oo meel la jooga lala ahay maanta miyaan is eryaynaa miyaan hub isu sidanaa miyaan isbarakicinaynaa maya dowladda federaalka soomaaliya hub waxay u sidataa oo keliya khawaarijta qof soomaali ah maamul soomaali ah nidaam soomaali ah xukun soomaali ah heshiis lagu meel ka jiraa dowlad soomaaliya hub uma qaadato mana u wadato umana socoto mana yeeli doonto cudurdaar ma lahan inaan maxuu ahay dalka aan goyno cudurdaar ma laha dalka qaar inaan dad kala siino cudurdaar ma laha masaalixda soomaalida iyo danta soomaalida inaan ka hormarino danta ajnabiga inaan ka hormarino cudurdaar ma laha walaalayaal dadka caalamka
درسان سومالي هشيسة دوني دين هشيسة هلايسك آن بلان قادني سومالي هشيسة آن كوباقينا آن وضا حدالنا آن سوني مادو دولة دا فدرالكا عرقتي دي دا واع عبده ميسكي سارانته دولة دا فدرالكا إيا دولة قبلية دي انتو دي بدنا اسكو تقنين عرقتي دي دا واع عبده محاقف وحوغا قابي كرا وحان أنقو آنسي ميا دوت قبنا القبطة معا qofku wax ka qabi kara ra'yiga aan lagu heshiin ama la isla gartay ra'yi ka fiican uu keen kara laakiin walaalayaal dadku sidu meesha u badan yahay meesha u badan yahay inaan u badnaano roon hadii walaalku uu ra'yi cadli yimaado qodobkan masaana dhaadeen aanu saan maqaba saana ka fiican haduu dhaaw waa qodob meel waa laga xajoonaya ama waa lagu qancinaya ama waa laga qancinaya laakiin waxaan qabaa qofkii walaal ah oo war qaba war hayaan anagu dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada heshiis ay gaareen waxay ku soo heshiyeen waxay ku soo heshiyeen meeshii hal geeyay la yiraahdo geeyay meeshii markaan geeyay wixii aan geeyay waa la bedelay wax badan oo kamid waa la bedelay sida anaga aan u soo dhignay waa laga bedelay madaba taagnin ma diidanin laana meeshii oo go'aanka madambeysta iska lahayd baarlamaanka federaalka oo ahay quruxdi iyo wanaagi baarlamaanka ay u doodeen muddadii iyo dadka Soomaaliyeed sida oo fursad loo siiyay oo online intaas oo kum oo Soomaali ay ugu soo jawaabeen gudiga farsamada iyo gudiga korjoogteynta ee dastuurka waa lagu dhaarkay dadka Soomaaliyeed quruxdaas iyo wanaag iyo dimuqraadiyad iyo dadku dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dalku dimuqraadiyadu aadi afarti chapter ugu horeeyay dastuurka waa la ansixiyay wanaagii lagu ansixiyayna dadka Soomaaliyeed waa arkayeen waana daawanayeen iyo tirada iqaabka nidaamka processka loo maray oo lagu ansixiyay aayada quraana maaha weli fursada ka furan in wax laga sii bedeli karo sida anagu aan soo garanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleed ugu heshireen baarlamaanku waa ka bedelay wax badan uu ka bedelay ma bedeli kartid maxaa u bedeshay iyo miyaa anagoo ku dacwoonayna miyaa nala arkay baarlamaanku aan ka madan meesha u gaaray waa isku raacday ciddii weli wax ka sii qabtana weli waraa ka furan waa laga sii wada hadli karaa nidaamka ogol in laga sii wada hadlo oo biri wax laga bedelo biri dab wax laga bedelo wax lagu daro wax laga dhimo dadka Soomaaliland waxaan leeyahay afartaas jabtar ee la ansixiyey hal dabaray naga furtay dadka Soomaaliya doorasho qof iyo cod ha u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ha u diyaar garoobaan kuwa xun haddaan maanta talada joogo war hana biri aad la socdaa iska keen dira maca salaam iska taga dhaha dadka Soomaaliyeed oo sheegay ayadoo qofii cod ahayn ayaa dadkii loo xilsaartay iska taga intana yiraahdeen shalay inaan iska tagna maantana inaan iska tagna diyaar una dood iyo dacwo ma qabno laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin ballankaasaan qaadnay ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha jamhuuriyadda aan u ah hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha jamhuuriyadda dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan reer hebel ku dooran maayaan shahaado weyn oo sitaa ku dooran maayaan ra'yiga mustaqbaliga ah ee biri oo wax u hagaajinayo oo ku hoggaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen fursaddaas aan la siiyo hadduu qofkaas ku xumaado biri haddana fursad kale isaga bedeli kara waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta samaysmaan amaa waddan soo marnay afar iyo soddon sana noo socoto xilligii dowladii ay naga burburtay intaas waa soo socona aan waa gaabinay aan dhahno laakiin waa soo socona haddana waa sii socona dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciida muxuu ahay maanta aan ciidaynaa waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga caliyaa fiican caashaa fiican maryaraa kasii fiican jaamacaa kasii fiican cali soobaa ka fiican inay yiraahdaan go'aan ha gaaraan siyaasadda suuqay leedahay badacada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta cidday doonta ha ahaato doorta kuwa badan iyo kuwa laga badan yahay waxay ahaanayeen haddoo ha la doorto ninkii ra'yi siyaasadeed waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii alla yiraahdo wax ku dooro taas markaan muxuu ahay walaalayaal aan intaas uga baxo oo aan u soo laabto ilaalinta madax banaanida dalka dowladda aan saas u qaabaynayno oo aan habaynayno waxay tahay inay gobnimada dalkan inay ilaaliso kama geli karno wada xaajood iyo compromise madax banaanideenna dal inaan nahay
دولت إنان لينه عالم كإنه نأقون سيها ماشى الصومالي اللي يرادة أو جيسك أفريقيا كطالة إنان دقنه أن حدود لينه بط إيه بر إيه محانكو راداي إيه هو إنتبا إنان حدود لينه حدوده الناس لحديسة أن كقر حرانه أما أن سوق قبسات لحدي إذا إنان كله وصلنا أن شرف إيه كرامي عز أن كله ما كجرين ومحوا هاي اه تنزل ما كسب ما ينين تاس عد الدل كان هرينا وأو وأو بلن قادني وأنا موجني وحقي جني إن أنا تأكد لك كم إذا إن بعض إن أنا أقولين ما أنا أقولان إن أنا حدنا ما أنا أقولان دت كسو ماريا إن ما أقوله أي أنا وكيل وغن هاي إن أنا تأكد لك كم إذا إن أنا لبحنن دتك سوماليا وكروناي أيها من دي نوسي أيها نو وكل شيء أيها أقولارني كتب القرآن الكريم كا هل هيس كسوماليا سومالي بعله أها بقول كي بقول صح كم رأي شو كنا معامل كأدوية سيد أم عامشوا معاملنا أدوية سيد أم عامشوا اتكل قد مال دقن مجرتو دوني داس محاو هاي عرق ذكتر نقطان كم هاي ومعاملنا لكن حرر عالم يقول شيء يبدأ مصالح لنا إنه وحي كل جرتان دوني كرة معاملنا مصلحة ده كلا اللي هي سيدة ده كرة ما معاملنا أنا قد دوني ده ده كلا مصلحة ده ده مدي دين لكن وين مصلحة دين كل جرتان لكن مع النقل مصلحة ده وحبلا هين اتكلم مصلحة دي لأن دوش كسر صارنا هنا هي مصلحة ارتفيشال هون جرونه بينه سومالي انت سنوي كوي انت وينك جوانتو جوان هاي حران هاي دل كان مديسي هاي قانون النظام الشروع عنكم مديسنا عن لنا هاي ما كتنزله نو دل كان تاكا كمدا ما أقولين حاربا انت اسكت بنا اصلا نقضى دل كان درس كان هاي اتوبيا اللي راد اتوبيا انا قال مدرسين عالم كي ومد سوماليا اي عالم كان وعن شيغنا اتوبيا اللي مدرسين اي لا نرى درسن اتوبيا ايضا نرى درسن intaan daqaaqno dhulka Itoobiya dhul goosanayna maanaan dhayn intaan daqaaqno dawladda Itoobiya ma aqoonsanina gobol Hebeland muxuu la macaamilayna maanaan dhayn Itoobiya ayaan la darsan waliba in badan waa ku celinaa hadana ku celinaa Itoobiya waxaan leenaa walaalayaal darisaanahay waligeena waa ahan doona hal choice ama xulasho khiyaar hal xabaan leena nabad inaan ku wada noolaano daris wanaagsan inaan soo noqono waxa maslaxada aan naga dhaxeeyo inaan ka wada shaqeysano oo aan wada maslaxeysano masalix badan Itoobiya dan u ah anagana dan noo ahan leenahay war aan isku geysano maslax aan wada lahaano laakiin masalixda ku wada lahaameyno yani anaga maxuu ahaay tanazul dhulkeena iyo dalkeena iyo sovereignty-geena iyo midnimadeena iyo madax banaanideena maslaxadna kama jirto meeshaas caalamka waxaan u sheegaynaa Itoobiya colna ma ihiin ayda colnala ah Itoobiya dalkeeda iyo madax banaanideeda iyo gobnimadeeda uma socono ayadaa teen u socoto mana ka ogolaanayno ma ka ogolaanayno wax kasta haday dhacaan ma ka ogolaanayno waa idinka askar badanahay waa dhigi karaan waa soo duuleyna waa dhigi karaan waa soo duuli karaan laakiin ma ogolaanayno ma ogolaanayno waqtiga isaga dhumin taariikhdi hore dhibka badnaadon kasoo gudubnayaana dib ugu noqonin yaanan u horseedin ummadaheena xanuun iyo dhibaato iyo yaanan u horseedin aan aqliga soo dago waa ku diiday ilaa Itoobiya hadayna diiday anagana waa diidnay ma ka yeelayno waxaan leenahay Itoobiya aqliga u soo noqdo madaxda Itoobiya inaan wada hadalnaanan diidanayn inaan heshiinaanan diidanayn inaan wax wada lahaanaanan diidanayn inaan masaalix isdhaafsanaanan diidanayn لكن دولكينا وا ديدنا ان لا قاتو غبنمدينا وا ديدنا ان لا وحي فرقل سياسات ما اوغولين وحب ما اتريسو هكا سو نوقدان وداداس وا كولا تالينينا شرنا وا كولا تالين ما انتنا دولد ايتوبيا كولا تالينا ماشا اد ودد ماشا اد اسي جيدان ودا ايدي كما جيرتو كسو نوقدا ودد صحدا ماشا جيرتنا واد غرانيسان مخو هاي كسو كسو هاغاغا او مخان كوراد كو ايمادا ايان لينا انت كدب دلك الصومالية ولا ليال دل بوتنشال أواي سنة ده سوسع ذنه وحبذنا جارينا
wixii horan soo marnay wanaag badan aan soo marnay labadii sano la soo dhaafay dalkan wax badan oo aanan 20 sano ama 30 sano la soo dhaafay aan u qabsoomin oo qabsoomay wax badan oo muddo uu ku soo jiray oo qabyo ka ahaa ayuu ku soo guuleystay inuu dhameystiro qabyo kalaan bilaabay mid kalaan bilaabayna hadda bilowno ah dastuurka doorashada dimuqraadiyeynta howlahaas hadda noo bilowday yaanay naga qabyoobin aan leh yaanay naga qabyoobin dagaalka خوارجتنا يعني نجا قبيوب الأسجان لما كاس خوارجتا ما أنت ما أنو وناكسن أو بركيسن واي فرصة كلام سيرنا على أن هاي وصل نقض أمدينا كو أجنبي جاي إذا كجرا وحنا نجا مرت الحيان وحبي إسلام مليهن وحنا نجا الحيان ملا كو إن الصومالي ده أي ولا شيء نيا صار نقضه دل كانت وحكة ليدين دت كانت ليدين dal kala malihiin dad kala malihiin u soo noqdo dadkiina dalkiina inay idin soo waad ogtiin kuwii shalay idin ka mid ahaa jiray ee idin ka soo noqday dalka mas-uuliyiinay ka yihiin amniga mas-uuliyiinay ka yihiin waxa idin la dagaalamay maanta ka mid yihiin oo inaad qalloocantiin ay arkeen qallooc ka soo noqdo walaalayaal qallooc ka soo noqdo xumaan kale idin ma qabo waxaan ku kala duwanaan waa intaas dal iyo dad iyo diin iyo dowlad aan leenahay nala soo aqbala nala soo gala xeradaas xeradaas aan ku jirnaa nala soo dega nabad iyo ammaan iyo wanaag iyo muxuu ahay waxaad ku yeelaysaan wax badan isir ahaan idinma nicmin kuwiina soomaalida ahow waxaad bi'iseen male wiilal soomaaliyeeda tihiin waxa aad laynaysaan oo dilaysaan oo dhiiggooda aad daadinaysaan waa abriyada walaalihiin ah kuwii idin dhalay kuwii idinla dhashay kuwii maxaan ku idhaahday aad isla soo barbaarteen isla soo korteen waay u soo laabta dalkiina iyo dantiina ra'yiga fiican ee suubanna u soo laabta ayaan leenahay intaas kadib dalka soomaaliya waa dhaqaaqay waxa uu ku dhaqaaqayna aj guulaha aan soo gaarnay waay dadka soomaaliyeed waxaan leeyahay niman hal maalin lahayn war shabaabka dalka laga kiciyo war khawaarijta dalka laga dulqaado war cadowga aan iska qabana maalin niman afkiisu aanay ka soo bixin xaq uma laha in la dhegeysto xaq idinkuma laha inaad dhegeysataan xaqna idinkuma laha inaad muxuu ah ra'yigiisaas qalloocanada ra'yi qalloocan waa midka aan diidnay oo dhiiggeena u daadiyo hayna ciiddan ciiddeeda dambe ilaahay idinkiis duruufaha dalka oo intaan ka fiican sida ciiddii horeba aan ciiddan uga fiicannahay ilaahay idinkiis ciidaha dambena ciiddan aan kasii fiicnaan doonaa khawaarijtana waa dhammaystiri doonaa soomaaliya xor ah khawaarijta ka madax bannaan dowlad dimuqraadi ah oo dadkeedu soo doorteen leh ayaa noo sawiran oo noo muuqato ayadaasaanan hiigsanaynaa waana gaaraynaa haddii alla yiraa soomaaliya waa dal qani ah oo wax walba oo ummadi leedahay leh marka laga yimaado inaan hal ummadnahay isku afnaho isku diinna isku macnatana barwaaqada kale bar iyo beer iyo bad intaba haniya ilaahay naga dhigay dabeecadii aan ku istifisan lahayn uga faa'iidaysan lahayn bas iyo sidii iyo weelkii aan yaambadii aan ku qodan lahayn khayraadkaas bas inaan isla garanno isla tumanno isla qaadanno isla qabsanno uun waayo waxaan u baahannahay mar kale dadka soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak ciiddan iyo ciido kaloo badanna barwaaqo iyo nabad iyo dowladnimo ku gaara aad iyo aada u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh